بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. دمان أمد الصومالية ميل كستو أي جوغان وحان أدرا يا سلان وحان قعد صنع يا إلهي إذن كيس إني عدوغا اسكدو القادان وشوا دوغ دهي شباب قرح موي وحكلا أو أي أبوده يمان تهايان ملاها سيدا أد أكتهين شالي مغالا بلد ويني أي سدح قرح كويرين قرح يومين رك لغو آسو حي لمتهاي أضو قري انت حبضا قرب كسار تليبك قبتا أفكيس كدال أجيدي هاي دي كودا عيسين موغي ولالكي كودا عايين موغي عدس كودا عاها كودا عيراه دو ليبك دو اسكا قبصدو لمته وحاز نواشي كف فولي فولي غا ايا نوع عاس كودا قمو ولاليالو ومد الصومالية ميلكستو اي جوغان ha u soo baxana dagaalka ha xoreystaan dalkooda shalayto meel liraada wardaadooy ayaan ka qabsannay ciidankii ceel cabdi joogina waa soo dhaqaaqeen ceel idaad ayay yimaadeen dhaqdhaqaaq badan ayaan ka wadnaa meesha aagga aan joogno insha allah waxaan rajaynaynaa aagga aan joogno mas-uuliyiinta soomaaliyeed ha ogaadaan waa aag aad u weyn oo furan bokool xadkeeda gobolka hiiraan la leeyahay waa aag laga bilaabo beled weyn ilaa bokool aag waaye baay xad baad la leeyahay gobolkan iyo xadka uu la leeyahay shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe marka markii laga hadlayo gobolka hiiraan waa inaad cadowga ka xoreysaa shabeellada dhexe xadkeeda ka bilowda beled weyn oo dagaalka ka istaarmay ilaa iyo shabeellada dhexe inaad wadid shabeellada hoose xadkeeda aad geysid xadkeeda aad geysid bakool xadkeeda aad geysid marka afar gobol oo xuduud kula leh inaad xadkooda soo xiratid ayaa gobolkan la dhihi karaa waa xor dhulka aaggaas intaas le-eg oo ceelasha ay taagtaako usu jiraan oo cadowga ay ku jiraan haba yaraatee sector ay ka tirsan tahayna ayna jirin amisoomna ayna joogin culayska ay leedahay waa la ogyahay mas-uuliyiinta soomaaliyeed taliyaha ciidanka xoogga dalka jirna odwaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo ah taliyaha ciidanka qalabka sida ra-iisul wasaaraha dhammaan waa inay u howlgalaan in annaga waa xoreyn karnaa laakiin inuu aaggaas badan yahay oo haddii saddex magaalo buqdi iyo ceel cali haddii la qabto oo aan idhaahda ciidanku reeb haddee dadku oyna yihiin dad macawisley ee ay yihiin suurtagal ma noqonaysa inaad aagagii kalena ciidan u hesha marka laba maadaba dowladda laga rabaa in meeshii aan qabanna ay noo sii hayaan iyo in ay meelaha nala qabtaan oo meeshii aan qabannana aan ciidan ku reebno ilaa qofka noogu dambeeyo oo macaawisleya muxuu ahaay aag ku heraayo marka arrintaas iidaa dowladda waa inay muxuu ahaay ay qaadataa kaalinteeda dhulka intaas le-eg oo aana joogin ciidan dowladeed miinada ay tahay wada abuureen cadowga ay miinada abuureen miinan baariyaal aan u baahannahay oo tababaran cadowgii ad kusoo aruursaday inuu isqarxiyo warqarax baabuur iyo qofba waa iska ilaalin karaa laakiin miinada dhulka aan ku dagaalamaayo miinada dhulka lagu aasay waa in loo helaa miinan baariyaal waa in la helaa unugyo nala shaqeeya oo miinada nala baara oo haddii aan aragno naga furo inaan helno waay waa muhiim qadar allaahu ayaan siiga soconnaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya in aaggan ciidan u soo diro falkeeda ha galo arrinta magaalada beledweyne mudan madaxweyne magaaladan boliisna ma joogo naba sugudna ma joogto qaraxda kii ka yimid bakool shabaabkii kusoo jabay etoobiya kii bakool ka yimid
كي باي دبا لغا سو را عدي كي لغا سو را عدي محو هاي ديغان كالي لما وحي سيوغي مادين مغالا لحظة هذا مغالا بردوين ما هاد بادية المهود وحي كان سيدان مغالا مغالا واي بوحدة عيدن بارا لو باهيا نبي سوغدا لو باهيا او بارتا مغالا ويران وين لها لا بقول اسكري او محو هاي نبي سوغدا او مغالا بارتان كذا بس محو هاي كشا قيسة وين لها لا بقول بوليسة او كلا سوغ بتاع حفظة او حرا او هاي لهلا حروين كفلن ويلاد هاي حروين في في عنو بوليس كايا هاي كويل و والله نظيفين كرا مقالدان مقالد هلا نظيفي هدي ان بغضي يو ورد يعال على ان كدقال لما ينو مقالدي مقالد بلدوين اي حر اهين وحاوي وحان عن صورت قليهن وحالي شاقي مدحوين كحقين كي يو مامول كي inay u guureen maxay ahayd cal jaalla ay u guureen waayo madaxtooyadii inkastoo aan ka jeclay meel shalay aan ku soo booqdo madaxweynaha inuu joogo oo cadawga asna u nuglaalinoosna dhihin cal jaalla soo cararay aynu ku faanin muxuu ahaay waxa laga yaabaa in kalsooni darro booliska yaro meesha joogi iyo muxuu ahaay isku dhaxdiya asnaanta jirta awgeed inay sababayso marka madaxweyne waxaan la hadlay waa madaxweyneheeni ومدحوين حسن الشيخ محمود واتلي أدواء واتلي بوليسكا انت ان اذين كعصناي او اه مقالنا ان إن عيدا لو صوت ديرو فالك هذا قلا فالك هذا قلا انك ان عيدا نغو صوتا قليسين وعيدا وصوت ديرتين مينا نغا بحيو عيدا مدهس جوغا عالعاتك صوت لغاقي اي كان انك انت كده غاجين انت با وحي اباهيين كالمدين اتاكلو دين اباهيين ادي اد بادو مهسنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.